وما سمت هذا المعان هادي هاد بان الحكومة لنا يا إذا عد الشبيلة هادي هاد هادي هاد أردت هادي ويدي سمر كان أصول نغضا أنا قادت كقومان وناكسان نبضون كأه نبض يوناك يحسلوني ذا ديغان كا يدول النبض الصماري هادا كدلتي ويسبدل كأبا ديار وأه أنا قوان سود ويرنا لكن ضد قفص وضيالة وحاجر الشيغان هاي إن مارتا يشيغان annagu gobolkan ka celinay qofkii qasooda hadde annagu diyaar u manay inuu noo yimaado waana u sheegnay shalay waxa la socotaa in qoladii shirkadii maayisha kambanigi qolay national qoladii wadatay baan la hadalnay waxaan u sheegnay nabayow dhibaatooyinka gobolka iyo fidnada dadka wado annagu soo qaadinaa ku miri shalay ayaga laha geybka aan way ka dhiga adeegeen arinta iyada ahayd waxayna soo qaadeen hal qofoon kaga dignoon liraa soo qaadina waxa way marka arintaas iyadaana wixii ka dhacay waad maqashay waxaa dhacday in rakaabkii dhan ee degmada loo waday arintii imtixaanaadka ahayd oo degmada loo waday oo caruurtii warqadahooda ahaa inay meeshi dib uga laabtaan oo ay diyaaradii dega weydo waxaa kaloo dhacday in ciidamadii waxa way meesha iyada ahayd ay soo bara ka dhacay marka waxyaabahaas oo dhan ayay nagu sameeyeen nimankaas kambaniga ah waxyaabihii aan kaga digaynay bayna ahayd waaye iyaguna insha allahu tacaala waan la xisaabtamaynaa waana la hadlay waaye shaqsiga aad sheegtay in laga aad tiraahdeen ha soo qaadina waayo qofkaas maxay tahay sababta aad u tiraahdeen ha soo qaadina sidoo kale waa guddoomiyihii luuq ee hore maxay tahay sababta loo xanibay ma annaga waxa weeye qof soomaaliyeed oo muwaadin ah oo xalaal ah oo doonahayo dalka iyo dadka iyo dadkaba u turay anagu mana celinno mana celin doonno insha allahu tacaala laakiin wixii qaswada ah oo maartay dhibaato wado annagu waan celinaynaa waana ka joojinaynaa maxaa jira soomaaliya aanba loo ogolayn gobol ka mid ahaan loo ogolayn degmo ka mid ahaan loo ogolayn maxaa jira waxaad la socotaa waqti waxa weeye kala wareeg bay ahayd kala wareegaas iyaga ah waxaa jiray arrimo ka jiray jubbaland gudaheeda iyo qabyadihii jubbaland ka taagnaa oo laisku hayay muddadii uu joogay farmaajo muddadii xasan sheekh madaxweynaha annaga hadda cusub uu joogeenay taagnayd haddii qadiyadda iyada ahayd iyo hawsha iyada ahayd xukuumaddii meesha ay ka baxday xukuumad cusub baa timid xukuumaddii dadkii deegaankii joogay waa shireen waa la wada hadlay waa la fariistay waxaa lagu heshiiyey saddex qodob kow dowladda soomaaliya in lasoo dhaweeyo oo madaxweynaha u yahay xasan sheekh laba waxa weeye nimankan maaratay kaligii taliska ah oo jooga kismaayo iyo taliskaas rejiimka ah oo meesha ku ragaaday ayagana sidii looga saari lahaa qodobka saddexaadna shirweyne ayay baashi baa tahay dadka deegaanka ay isugu imaadaan oo aayahooda jubbaland sidii loogu heli lahaa jubbaland loo wada dhan yahay in la helo heshiiyada cadda laga sii daayay marka ma garanayna marka fidnada ay u socdaan iyo waxay u socdaan waxa weye talada jubbalandna waxaa gacanta ku haya madaxweyne xasan sheekh asagaana ka warsugaynaa waana ballanaagudoomiye axmed maxay tahay sababta loo celiyey waxaan intaasayn cidda u socoto annagoo dee dad qaswadayaal a weeye waa niman iska saaqiday oo jooga muqdisho oo barbar socda wanaagga ay wadaan dadka deegaanka u dhashay iyo dowladda soomaaliyaba wanaagga ay wadaan oo ay doonayaan in jubbaland lagu xalliyo dad barbar socda oo shaqo la-aan a weeye marka dadkaas waxaan u dignay diyaaradahanan uga dignay wiilkaa shalay la celiya keligiina ma ahe waa koox weeye gruub waayahay guddoomiye waxaan rabaa shalay guddoomiyihii hore ee luuq sababta aad u celiseen ama aad ku haysaan falka aad ku haysataan oo qaswado aad ku tiraahday maxay tahay guddoomiye axmed maya ninkaas waxa weeye waqti buu ahaa guddoomiyaha degmada wuxuu hadda u socdayna booqashana ma ahayn danihiisa gaarka ana ma ahayn wuxuu u socday xogtiisaan helay fidno iyo dhibaato inuu deegaanka iyo qalqaliso ka abuuray ahayd iyadoo ay ka dambeeyaan dadka haddaan kuu sheegay oo fidno walayaasha ah waxa weeye marka waan u sheegnay waan la hadlay special anaa la hadlay waxaan ku yidhi iska joog waxa aad ku jirtay informationkaagii xogtaadoo dhan halkan way taallaa marka wuu ka dhiga adeega arrinta iyada ahayd
marka arin sidaas ah weeye hadii gudoomiyihii ee degmada Luuq uu yahay wanaagna ku socdo hadii xishmad baan u haynaa iyo soo dhaweyn iyo wanaag ma garan waaye maanta waxa hadlay Cabdirashiid Janan ninka la yiraahdo waxa uu sheegay in gobolka Gada ay wali ka arimayaan haraadi waxa uu ku sheegay waa sida hadalka u dhigay ka haray maamulka hore ee farmaajo waxa uu ku eedeeyay xildhibaano qaar oo uu ka mid yahay Kulane Cabdullaahi Kulane maamulkan ay qas ka wadaan mas'uuliyiintina ay loo diidan yahay in ay tagaan gudoomiye hadalkaas maxaad kaga falcelinaysaa waxa ku sheegaya weeye hadii aad aragto laba dowladood oo isku beddeshay qof walba wuxuu raadinayaa wax dhibaato ah ama wax ay sheegeen qas ah iyo waxyaabo noocaas ah marka annagu marka waxa weeye dadka isheeg saas oo kale ah weeye dadka annaga aan ilaalin waxaa jira laba madaxweyne isbedeshay xukuumadda day isbedeshay ra'iisul wasaaraha oo dhisayaa golaha wasiirada oo dhisayaa weeye dhan baa la hagaajinayaa marka systemka jira ee nidaamka ee sida ay dadka kala tabashadoodii iyo oo dhan marka waxa weeye waxaa la rabaa marka iyadoo intaydaba la gaarsiin in lagu goobsiyo la rabaa oo meesha qadiga balaayay waa maasanta waayay Cabdirashiid eedeynta u jeedi waxaa ka mid ah gobolka Gado inay ka taliyaan amarkiisa iyo cidda soo dhageysa iyo cidda ka baxaysaba ay gacanta ku hayaan rag uu ku tilmaamay inay ka mid yihiin Cabdullaahi Kulane Bakaal ninka la yiraahdo iyo rag kale maamulkana ayaga gacanta ay ku hayaan maxaa ka jiraan intaas niyow ninkaas waxa weeye ma rabo inaan hadda wax ilaahdo ninkaas waa nin iska wareersan nin hadda baaga muddo ah weeye nin wax hadda la joogana maaha waxa weeye marka xog ogaalna maaha oo nin ka dhacsan weeye waxyaabaha hadda socday waxa jiro dhan Cabdullaahi Kulane waa nin mas'uul buu ahaa haddana waa xildhibaan waqti marka waa jirtay oo la shaqeynayay maamulka nagaan laakiin maanta waxa weeye ma jiraan wax iyaga hadee nin xildhibaan ah weeye dowladda xusbeyd oo xasan sheekh waan ku sheegay iyo mas-uuliyiintii kulli annagu xiriir baan leenahay waana wada hadalnaa waana kala goor qaadanaa madaxda iyo mas-uuliyiinta waxaana wada shaqeynaa shaqada sida ayay u socotaa madax kala timi shaqada iyo dalkii deegaankana shaqa laga rabaa marka waxa ay raadinayaan iyo waxay xoga hayaan baan annaga garan weyn waxaan marka waxaan isaga hakinnaa saasi ahayd way marka waxa dad marka xog haya ma aha dad baaki haya ma aha marka taas waqti bay ahayd laakiin maanta iyo hawsha iyo shaqadii iyo wixii oo dhan kulli annaga dowladda wada shaqeyn baan naga dhahayso dowladda cid walba waa la shaqeysaa waana wada shaqeynaa mas-uuliyiintana waa wada xiriirnaa talada iyo raboorkii hawshana waa kala qaadanaa way way su'aasha qaybahan ugu dambeysa waxaan rabaa eedeynta waxa qaybka maamulka loo jeedinayo haddii shaqsi ka mid ah shaqsiyaadka hadda aad tilmaamtay fikrad ahaan idinka soo horjeeda uu soo raaco shacab dan kale gobolka Gado ay xanibnaayaan dhammaan rakaabkii shacabka ee saarnaa sida hadda adigaba aad sheegtay shacab xanibanna ma jiro shacab la xanibayna male shalay diyaaradaad celiseen soo shacab ma saarnayn gudoomiye shalay agtiga tiga dhacayba waa ahaa nimankaas kambanigaana mas-uuliyadda iska laha ninkaas soo raacaanka mas-uuliyadda ma lahayn nimankaas kambaniga yaarintaas ayada ku dhaga adeegay dhaga adeega asagaana dhibkaas uu keenay ayagana waxaan ka sugaynaa waxa weeye isheeg dambiga ay galeen iyo waxay galeen iyo waddadeeda iyo nidaamkeeda inay soo maraan imtixaanaadkii shalay dib loo celiyay misidee lagu xaliyay annaga waxa weeye gobolka annaga mas-uulka gobolkana cidlo ma ahaade imtixaanaadkii shalay aad dib u celisee sidee lagu xaliyay imtixaanka waa maanta diyaaradda waxaan filayaa xilligaa diyaaradda way timid baan filayaa waana la sugayaa waxaan u diyaarinay inaan si degdeg ah ku gaarsiino ardayda insha Allah. Waayahay gabagabadii gobolka Gado duqeynaha xalay ilaa maanta ka socotay khasaaraha iyo goobaha duqeynta ka dhacday maxaan ka ognaa gudoomiye nooga sheegi kartaa? Wallaahi arrintaas iyada anigu aad baan uga xunahay maasha Allah ilaa hadda waxaan soo gaaray ilaa 3 qof inay ku geeriyootay oo dad waayeela xoolana ay wax ku gaareen xitaa hadda waa xogaa ilaa hadda aan helayna weeye meelo kale oo aan isgaarsiinayna way jireen oo dad baan u dirnoo nabi soo xaqiijiya farmashinka buuxa waxaan rabaa adigu saacada kadib aad ugu soo celisatay ilaa ilaa insha allah laakiin waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo duqeyntaas inay dhacday goobaha ay ka dhacdayna waxa weeye isagay dadka sadda shacabka reerka ay wax ku gaareen iyo xoolo sidaa hadda anaga Axmed Buule Gareed gudoomiyaha gobolka Gado oo qadka telefoonka inoogu warramayey aad baad u mahadsantahay gudoomiye aad baad u mahadsantahay